السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسوة قبل ياشا حفلة دان شرفت بضن لغسو دوين هايو ماير كمغالة دا قال كايو دمان مصب كستا ايو مقام كستا ايو مقع كستا او هاتكم متليسان بلشدة وحانيكو السلام هيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوة دوادة ومحسنتين دي آد سيدا شرفت لو عادو اجيبتين حفلة دان قيمها بضن aadna uga soo qayb gashayeen in waxaanu nahay dhamaanteen inkastoo dad kale oo ajnabi ay nagu jiraan in muslim baan nahay inaan maaragtay aayadaha quraanka iyo aan ku furano xafladda aya maaragtay aad iyo aad waajib u ah maadaama aan nahay dad muslim u badan in haddana waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo شيخ محمود علي جيزاني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم وصدق رسول المصطفى الكريم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد إخواني في الإسلام إن شاء الله وحنا ربائنا إذن لو ذاقه كلمات كوبان وكسر سنة مرتدة أما سأسوله وينتا مرتدة أنه وقتمد إن شاء الله تعالى ما يرك قال كعيو نمبر ون سأسوله وينتا ضيوفتا وحاوية من سنة الأنبياء والمرسلين سنة الأنبياء يرسل شوية سأسوله وينتا مرتدة لسأسوله وينتا قف كاستا عاوا كاسو قيب قال مرتدان وحان كو بشارين ان سو دوينتيدا اجر يا ثواب يا خير يا برواقو سامو سو قادي اله انه منا ومارت وتره دنبي منا وحسنه وكريالو ساس ايا ان شاء الله ورجينا قف الله يقف كاسو قيب قال عاوا سو دوينتا لسو دويو مرتدا او لا كراميو وحا ويه سنه انبياء الرسول شويه الله سبحانه وتعالى وحا ودليله او ان كقادرنا عاوا اجر كاس إلهي سبحانه وتعالى مركو نوغه هذا هي إبراهيم مركي أتينا مرتدا ضيوفته مرتدا ملائكة أتيمت ملائكتي مركو يمادين بن آدم سورة سعيو يمادين سورة بن آدم وحو ملينا رجب وملينا عادية وفريسي مركو فريسي وحو عادي دبي أيو سوق علي دبي جم مركو ده بقول تذكر حي وحي تعلي هلبها الله صو هلبها الله ما قرتي المشو قال قد جوه أما سبب دبكة هالباس أوسو سميي وأوسو قدمي مركو كاني أيوه عركين السماء عادي أهين ذات كانوا إنسان ملاعبت عند العنبة مك إلهي وحي سبحانه وتعالى هل أتاك حديث الضيف إبراهيم المكرمين ما إذا سوق قرتي نبي إبراهيم مرتديسي ومرتي ضيوف ويه وضيوف تعاون سود وين أذن كرامين إن شاء الله تعالى ادخلوا عليه فقالوا سلاما وحكوا حيقول هذا السلام عليك ويسلاما فقال السلام قوم منكرون قوم لا إنكرسي ويا حافظة لقى ما أقول حافظة يا مقال لقى ما أقول تذكر قوم من كرون ساسك كاتين إلى هذا طيب فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين أهل كسو الله أبتي والحلي من الدبي آدي أدو بورين وصوق علي مركب مداسي وحاو دي لشان إنا مرتدى إن لكراميه أو لسود ويهو إن آدي أدو في عنتهي فقربه إليهم فقال ألا تأكلون دبي إنتو سود ويهو حيلم عنهم إسان مياه عنهم ميسان فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم بغلام عليم مركب وحوية تاسو وحان ودل شيء أنا أخياري أنا قرر تعال آيات كي قرآن كينا نقيسنه وأن شاكده تشوشنه تاسو وحي دليل أطهي إن ماركتي ماركتي سؤال وينتا سؤال وينتا ماركتي وحي دليل أطهي وماركتي لسؤال وين هيو ضيوفتا وحاكولو دليل أسؤال وينتا لسود ويا مارتي نبينا عليه الصلاة والسلام حديث كسبنا هذه وأهم مارتي بخاري وكسوري عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه وقال وحي لما قدم وفد عبد القيس وفد عبد القيس مركي أي مادين على النبي قال النبي وحي مرحبا مرحبا أي نبي على سود وهذا يا رسول كنا محمد هايري سود وهذا هايري بالوفد الذين جاءوا غير خزايا ولا ندامة أذنكم أمشان يعني واحد يبكي لكل مين أو اللي يسود وينها يو
أقول ليس سؤال وهذا أيه النبي قال عليه الصلاة والسلام وفد عبد القيس وياي ساسا كرتين هاي وفد قالنا إن شاء الله تعالى سد إنه غتماشى إن يهين إن شاء الله تعالى السؤال وياي وفود يا ضيوف تلا كراميه وحكم التهاي وحيابها اللقمة توشنا ذا أيه كم التهاي النبي قال عليه الصلاة والسلام وحولنا يري حديث كسر روتر صلوات ربي عليه النبي قال وحول يري من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره قفك إلهي رسولك فيما يدرس يسوديمن قفك درس كدبا أهل مارت أهل شلما نقول هايو درس كيان ديمن ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه قفك الله رسولك فيما يجي وأين مرتديس كرامي يا رسولك عليه الصلاة والسلام كرام هذا ما شيء يقام مغطى ما شاء الله آدي آدبان وفر أحسن هاي نبينا محمد هذا تاريخ وحال راعي سنة السماء الراعي ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو لا يصمت قفك الله رسولك فيما يجي خير هيدا هذيك اسك امس هذا الكبدان يا مارتي وخ معنا ما سميهو سداس ايا وناكسن وحن كسو غما غبين هيا حديث النبي عليه الصلاه والسلام اسباب الدخول الجنه وحا كميده قف انه مرتده كرامهيو جنه لو غلا برواقه وي ما شاء الله جنه يا لو غلا مركا النبي عليه الصلاه والسلام يا ايها الناس ددو رسول كان عليه الصلاه والسلام يا ايها الناس ددو افشوا السلام وادعموا الطعام وصلوا والناس وصلوا والناس النيام تدخل الجنة بسلام وفي رواية وتسل الأرحام يعني وحوى النبي إنه ونوب بشارية ضدوا وحوى السلام تفيدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك لكن الكلمة السلام على الرب تمام سلام إسلامك ودعم طعام عندنا نقودية الطعام كوحى كم ذا والسودة وين تلسودة ويا مرتدى الطعام كليا ماهن وحى الله يوحى الوسودة وين كنا مرتدى وصلوا والناس نيام تذكر أشي كيفنا تكذب النبي عليه السلام منك لا سلة الليل قف وكعكرة بشارة وهي هذه بشارة رسول النبي يقول تدخلوا جنة بسلام النبي عليه الصلاة والسلام كان هذا وحكو جلسان نبت قرية يا كوك جلسان النبي عليه الصلاة والسلام آدي آد ووقت قاعد ما لا أملينا هي مركب وحن حكى سود ويننا إن شاء الله ما يرك مقال ذا قال كعيو الأستاذ عبد الرحمن حفظه الله إن شاء الله تعالى سنة وقبل حياة وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم آدي آد أيو محسيني شيخ جيزاني آدي سقرانك أيو براروجينتا وبرشدة براروجي آدي آد وانك أقام هاد علينا أستاذ I would like to mention sorry about that I haven't mentioned there is some non-speaking Somali language guests, we have them here. So maybe the majority of the people, they are. Yeah, right. Thank you so much. Thank you for been doing that one. And now I would like to call Gudoomiyaha. Waxaan waxaan jeclaa inaan u yeero Gudoomiyaha. Jaaliyadaha ay ku midaysan yihiin Soomaaliyeed ee North America. محمد دعالة كاهية مدن السودو بسم الله الرحمن الرحيم مدن يالي مروين مدحة التالية ذا وضي لقمادية ذا قنع ستادة سياسيين تا مرتدة شرف كاله انو قتمد ان ريتشفيل مير ناتشوغ عاوي een walaalayaal aniga ku hadlaya magaca shanta jaaliyadood ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota halkaan caaway nasiib aan u helnay inay fadhiiso gudoomiye ku xigeenkii een midowga jaaliyadaha Soomaaliyeed isla markaana ah wakiilka dowlad goboleedka een Puntland ملك حسين عاو فلسة وحن سود وين هيا وكيلك دولة جبلات كشبلان جولات كبر عاو أسنان الكافرية وحكلو شوقة وكيلك دولة جبلات ككفر قلبات ليبان ليبان ماي تي في بيدت كوي غنين ولا ليال آدي آد أيان إن كلام هذا علينا هيا إن العاون نجلس وقريب قشين حفلة تنقيمها له
ee aan ku soo dhaweeyno meerka magaalada Galkacyo dhinaca Galmudug ninka dhalinyarada oo siyaasiga Cabdiraxmaan Sheikh Hassan Jimcaale waxa kala weheliya la taliyihiisa sare iyo gudoomiyaha maaliyadda dowladda hoose ee Galmudug Cabdixakiin Shariif Cali oo isna caawinala fadhiya walaalayaal farxad nooga weyn caawa ma jirto waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan wuxuu noqday taariikh cusub uu sameeyey waxaan u malaynayaa inuu yahay meeyarkii dhinaca Soomaaliya nooga yimaada ee yimaada Maraykanka ama North America waxaan rajayn doonaa meeyar badan inay noo yimaadaan tani waa furitaan Cabdiraxmaan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota anigoo ka codsanaya wakiilada jaaliyadaha oo caawa ila fadhiya meela qaadateen inaan furihii Minnesota u dhiibno meeyar Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan ku soo dhawow jaaliyadda Soomaaliyeed aad bay kugu heelan tahay waxaan aad iyo aad rabaa inaan wax yar halkan ka taabto Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay jagadan wuxuu hayaa 2 sano ka yar wuxuuna qayb weyn ka qaatay midaynta nabadaynta labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug Meyer Hassan ee Puntland 10 times ilaa hadda waana soo wacay meel alla meeshii aan shir u tagno laynka ayuu soo galaa asagoo walaalkiis iyo saaxiibkiis iyo garabkiisa midig Cabdiraxmaan aad iyo aad u ammaanaya oo leh la soo dhaweeyo taasi waxayna tusinaysaa wada shaqaynta ka dhaxaysa iyo yididiilada iyo faraxa iyo isku soo isdhexgalka Galkacyo labada dhinac Cabdiraxmaan markuu la hadlayay miidiyaha maalintii dhaweed TV-yada la hadlayay wuxuu yiri aniga Xasan ninkii halba jooga ayaa shaqada haya oo meeyarka ah Galkacyo halkaas aan gaartiisanaa waa ku garab taaganahay haddana waxaa socda shirkii loogu talagalay in qurba joogto ay ka qayb galaan oo Galkacyo la tago bishaan aakhirkeedana shir weyn ayaa wuxuu ka dhacayaa Boston oo ay ka qayb galayaan jaaliyadaha labada dhinacba waxaan hadalkayga ku soo gamagabeynayaa iyadoo dad badani ay ka dambeeyaan Cabdiraxmaan iyo ku xigeenkiisa waxaan leeyahay ku soo dhawaada caasimadda qurba joogta Soomaaliyeed waa Minnesota ku soo dhawaada gacmo furan ayaan ku soo dhaweyneynaa haddana waxaan leeyahay dadkan u boonaynaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad ayuu mahadsan yahay gudoomiyaha maanta caaway reer Mudug iyo reer Galkacyood iyo dhammaan waxaan u malaynayaa dadka dhan madaxa furan madaxana furan soo dhawaada haddana waxaan rabaa inaan makarafoon ku soo dhaweeyo gudoomiye ku xigeenka jaaliyadaha Soomaaliyeed North America Mulki Cabdisamad Mulki soo dhawow ahna yana ka tagin gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee North America Mulki soo dhawow Hello, hadalay. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Dhamaan aan wada salaamayaa marka hore waxa ugu horeysiinaya salaantayda ee meeyarka noogu ah martida magaaladeena iyo waftigiisa la socda. Mayorka Richfield asagana wasoo dhaweynaya welcome to our event thank you for coming and waxa weeye caawo farxad bay u tahay siduu yiri walaalkay hadaana heer Mudug madaxa na furan hadaana heer Galkacyo caawo waxa weeye
فرحاد بي نوتا حي انا قدومي جدك هذا لدو يقول يري وحيتا حي هادي وچوغو عبد الرحمن وانيغو چوغة ان قال كعي مانت ميشي جوكتو اسكما ايمانين داد با كسو شقيي هادي تاي قرب جوك وقت بدن با انجليني انيغا يسيب الدعالي شقف بدن با انجليني ان ان كشقينو دل جوكتا قال كعيو دلن يرادا ايدي ودوبركا وتاغن مدين تددكا ان قال كعيو سي اي نباد اقوضا نولادان هرمركو دوغا شقيان كدح بحضو ان داد كبنح جرا كدح شقيان وحي إياغا من نمدودة يهرو مركودة كسو هرچيدنا إساقا قبطان غعان بيرا وحي نوتا هاي فرحاد أنيغا غال كعيوات تغي مالنتا تغي فرحاد بأي أهيد للا يرادا غال كعي جوك تلمادة نمبا إن الله كلمي إن أي دادكو اسكو سعودان أرو صدب لنعاي لنعالو نكتو إن أي دادكو إهل جهين وحال فهمي نبدا ان اي وح كمعان اي سجرين با وحي لغو جري جرو دان وحي نقطي وح ما عرقتي اي نقطي وقت تغي اي رياضي حميد او لصومري قال كاعي ماانت وحي جوكتا ميل هرمر وغمرتو وحانو كفر حسن هاي لبنين او دان يراء او اسفحان سن او سعودا ان اي مدني مدى داد كودا اي هرمر كودا اي كشاقيان annaguna waxaan leenahay garbihiina taaganahay waxa la wixii u baahan yihiin oo qurbo joogta uga baahan yihiin in aan anaguna aan garab u nahay aad aan ugu faraxsanahay mayor soo dhawow adiga iyo weftigaagaba farxad aan soo koobin karin bay nootahay anagoo mideysan ku soo dhawow gaalkacyo oo labadeeda dhanba mideysan ku soo dhawow gudoomiye jidkana waxaan rajaynaynaa asna inuu halkaan yimaado oo sidaan isla midaba aan ku soo dhaweyno labada jaaliyadood oo labada dhanba in ay ma aragtay garbaha ka istaagno horumarka ka socda maanta mudug guud ahaan ee gaalkacyo inay noqoto taariikhda dadka kale ee ka bartaan in ay dadku wada noolaan karaan ee si nabad ku noolaan karaan horumarka ka wada shaqeyn karaan aad aad idin salaamay assalaamu alaykum gudoomiye mulki aad iyo aad ayay u mahadsantahay ma sha Allah gaalkacyo oo nabad ah waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo nabad inay tahay insha Allah ta'ala waxaan ka rajaynayaa in aad iyo aad noogu faraxsanahay labada gudoomiye sidee u shaqeynayaan isfahanka community ka dhaxeeya ma sha Allah insha Allah ta'ala Allah noo xoojiyo ayaan leenahay haddana waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo gudoomiyaha jaaliyada Jubaland ee North America Guled kabaale faliya tafadal soo dhaw Guled soo dhaw assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakat na ba'da salaam duq magaalada gaalkacyo Cabdi Rahman Sheikh Hassan soo dhawow aad baan ku soo dhaweynayna jaaliyada Soomaaliyeed Minnesota looma kala harin waa lagu idil yahay qaybaheeda kala duwan dhamaan culuma iyo wax garad iyo aqoonyahan gabdo dhalinyaro intaba waa lagu idil yahay halkan marka anagoo idil baan ku soo dhaweynayna adiga iyo waftigaagaba waxaan ku leenahay soo dhawow gaalkacyo waa magaalo taariikhi ah Soomaalidana ay aad ugu kaftanto aadna maaratay ugu hadal qabsato ad adeeg iyo dadnimo iyo taariikh baa lagu yaqaanaa marka ninka ka soo dhaxbaxo maayar ka noqdo nin sahlan ma waa wey jirooni adag baad ka soo baxday marka waxa ku leenahay Ilaahay kula garab galo waxaan kula dardaarmaynaa nabadda odayaashii hore ee Soomaaliyeed siyaasiyiintii hore ee taariikhda ay ka tageen ee Allahu naxariiste General Maxamed Farax Aydiid iyo ugu horeeyeen abaa u ahaayeen the late president Abdullah Ali Yusuf Abdullah Yusuf in aad meeshii ka sii wadaan waad sii hormarisaan isdhexgalka bulshada aad ka shaqeeyaan nabad ba Soomaalidu waxa ku maamadaa naasl nuugale ee meel aan nabad ka jirin horumar ma yimaado aasaas bay u tahay
marka taas aan ku la dardaarmayna dhamaanteen on that occasion oo nabada anagu ka duuleyna waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto oo aan halkan uga tacsiyeeyo tacsi uga diro dadkii maatida ahayd ee magaalada Lascaanood lagu laayay ku dhamaaday dhibaatooyinkii maalmihii u dambeeyay ka dhacay ayagana waxaan leenahay intii ay heladooda ahayd samir iimaan Allah ay ka siiyo intii ku qaxday ku barakacday iyagana Ilaahay ha u gargaaro dawladda Soomaaliyeed iyo waliba nooc walba ay tahayna waxaanu kula dardaarmaynaa in dadkaasi ay u gargaaraan dhinacyada isku hayaana waxaan rajaynaynaa in ayaguna nabadda ay ilaaliyaan oo waxii dhibaato ah ay wada hadal iyo miiska wada hadalka ah ay ku dhameeyaan waxa weeyaan hadda colaad cusub oo hor leh Soomaali uma baahno intaas aan hadalkay ku soo gabagabeynaya wad maasantiin assalaamu alaykum aad iyo aad ayuu maasan yahay gudoomiye gelle ma sha Allah waa ka xunnahay wax kasta oo maanta Soomaaliya nabadeeda iyo nooc kasta ay tahay ba carqaladeyn haya aad iyo aad baan ugu ducaynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo ma aragtay dagaalada iyo colaadaha iyo qawaarijta iyo wax walba ku dhex jira Ilaahay ka dulqaado ee aan leenahay ducadeeda halkaan uga direyna haddana waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku soo gudbiyo gudoomiyaha jaaliyada Koonfur Galbeed Liban Hassan Liban soo dhow fadal walaalkay soo dhow asagana kelmadaha ay saar raacsade السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ها حتى ديغه ايت وان بيا بناي ملك ديغه اي بلاي ان مير حك دواو مينيابولس مينيابولس صداد ارغه هايت ولك دوني eed yeedalan dhunyi jaaliyadoogi iski hirinyin en antum ku hadalayn baad iyo dareerta markii ada nagat may baan maleeyay wal fayla jeey doonteen maleeyay gaal kaciya runtii gaal kaciyana saadi lamada kun isagaalkii xilligi dadkii la dhamaayay yaa ku mid ahaay wafdigii gudoomiye mursal baarlamaanka uu sondiray meelas ayaa ku mid ahay runtii saadi runtii eediyadan ka faraxsanayn in aan maaranay mayor sheena ka dhawaay magaalada aan ka noola oo Minneapolis leero mayor making sheegay gaalkacyo may degan ba dad badan oo ha ku jeeda reer Koonfur Galbeed xilibaanka kaleena isiin xilibaanka sanseeni runtii aan iyo gaal Puntland aniga baa ka dhawaaq maleeyada laakiin yo sheegadahay aniga ka dhaw aan helwaanka kasi helwaanka isii laakiin dadkun diris hangaan heladahay tamiyad waa gartay runtii eediyada aan ka ma aan ka faraxsanaan inaan ha ku qulqiib gaalada munaasabadun oo la ka dhawaayo mayor kana mayor Michael haba aragahayta gobolka Minnesota mayarada oo may la raay xafado hata nin la roogd en walbadan ku fahmaaytaan malee mayba kooco sudaana intii aad arlaadi fikridoodanta ku qaada diyaarad dhati aan ku tabne arlaadi ka nagda yalla koofade mayara kale magaalooyinkan in weerta oo yoon in sheegda walaadanta ka aragdi tan kala en mayba kale antan ka tacsiyeey dhibaatadii en Lascaanood ka dheedi may balahaba anti ka dhimati iyo anti ka dhaawacti bay ilaahay nahris geeka Soomaali xilligi ma hayn in iyo goronas gaadad Soomaali geeka may badeegay kursiga iyo ka fadhiyan oo hadal ee deege ma geeka anti may la raayin sheegada goronas gaadan miidka korshee ka heli doonan hooyo hatan heliin miidki oo taala korshee ka heliyaa marka walaalayaal dadka guriyaalka nas gaadan may balanaba guriga hal dhikoy hal wada hadaloy Soomaali mayba isla dhalati in iyo nay seedi iyo abti ay nadeer yow marka eediyada aan ma hasintin munaasabad
إيدي إذا كفرح سنة ماير مرلمات قال كأي كينك كويدون هترير إذا ما سنت هذه أدوية باسنة هي قدومية تالية ده كفر قلبيد ليفان حسن هذا الكيسي هو بسوا قدم بيه وحواها سومالي وأبتي إيو ولالي إهل أيو هذا الكيسو كسو قبل قبيلي إن شاء الله مدن ماير عبد الرحمن وهو ما لنا قال كأيو أيو رعية سيدا سكلا إن شاء الله تعالى سود هذا هذا واحد ربع إن أويرو إن إيمان كا بلها سوماليات أيرادو إيمان سودوول إيمان أسد سودو إمام بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي الحمد لله إله ما أدله عاوي سوكا يكين حفلة غروح البدن وعربنا هنا كسود وينو ماير كينا دقم ذاك الكعيو ماير عبد الرحمن شيخ حسن ومرتين وواها قبل كمينيسوتا مقالة مينيابوليس سيدة عادة نوع هاد واتقانين سوامالي دعنا كنو القبل كان مينيسوتا always martida aad aan soo dhaweyna waana wax nagu la yaqaano marka waxaan aad iyo aad idin kaga mahadcelinaya anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliida Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya sida aad u soo ajibteen xafladan aan ku soo dhaweynayna maayarkeena iyo wafdigiisa qaaliga ee la socda marka inta ka bacdi waxaan rabaa inaan maayarka kula dardaarmo sida hore loo yiriibay dadkii goorii ay sheegeen gaal kacayo waa laba dhinac labada dhinacna maadaama maayirka kale adiga isfahamteen oo aad nabadeysan inuu Ilaahay idin siiyo anagana waxaan ku garab galeynaa inaad idinku guwaabino ama aad kugu duceyno mar walba inaad kuwii ku guuleysto maxaa la yiraahdaa gaalkacay kaliimaane gobolka Puntland iyo galmudug oo dhan inaad soo keentaan haddu Ilaahay yiraado marka meesha aad ka bilowdeen ka sii wada waxaan aad iyo aad ugu faraxsan aan ugu mahadcelinaya dadka soo qaban qaabiyay xafladan oo ay ugu horeeyaan jaaliyada oo dhan gaar ahaan gudoomiye Ducaale iyo kooxdiisa tiimkiisa inta ka bacdi waxaan leeyahay maayir ku soo dhawow dadkii Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota intii labaynta ayd waa fadhida in kaloo farabadan waa naga maqan tahay laakiin waa howlaha adduunyada jira awgeed ay ku kala maqan yihiin waa ku wada imaan lahaayeen waana ku mahadsan yihiin marka waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad maayir ku soo dhawow jaaliidan quruxda badan oo aad iyo aad u jecel martideena mar walba soo dhaweeyaan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh and we want to welcome our mayor Mary who is our next neighbor to Minneapolis Richfield mayor welcome thank you so much We were very pleased and honored to welcome the mayor of Galkayo to Richfield this week, and he told us about his city and all the projects and all the work that they're doing, and I would love to visit someday. So welcome to Minnesota, and thank you so much for honoring us with your presence. And thank you, Mayor Abdirahman. I want to thank our mayor, Mary Supple, so much for welcoming the mayor and the delegation from Galkayo. My heart is so full of love right now in this room, and I just have to say something personally. When I met the first Somali person in Minnesota, you know, they did several things for me. The first thing they did, something that I have to say everywhere I go as a lawyer, as a politician, I get to advocate for the Somali community, that the Somali community was gone for one day from the state of Minnesota. Our economy, our community would collapse. Wallahi. And when I was a poor lawyer, and we had a baby, and we didn't know how we were gonna take care of that baby, it was my Somali friends that gave us winter clothes. And I just wanna thank you for the act of kindness of that one Somali friend. You bless our community in so many ways. Thank you. From the first time
that I met the Somali community. There's a word, I don't know much Somali, but there's a word that comes over and over again. I've heard it said so many times tonight, and it's Soduwo, Soduwoda. And every time I've showed up in the Somali community, people have said Soduwo. They said to come close. And when I came to dinner, they said come close. And then when I came to dinner a second time, they said you should go to Somalia. And when I went to Somalia, they said, so the wool, you should go to Galkayo. And it's such a joy to have visited the city of Galkayo and Puntland and Gamaduk. And I was so honored. Yes. In my tradition, the Bible says that the feet of those that bring good news are beautiful. Mayor, you have beautiful feet. It's such an honor for me. Thank you for the hospitality. Everybody connected to Galkayo, thank you so much for welcoming, for telling me to come close. So on behalf of Minneapolis and the Twin Cities, and certainly the city of Richfield, we say Soduwo, and thank you so much. Thank you. Thank you. Inta hadi igaranenin, magacay wa Nadia Mohamed, maha ahay St. Louis Park City Council member. Woo, right? St. Louis Park in the house. We got all types of suburbs. Richfield, no jogo, suburbs ka waba masha wala ka kalbu habo. But barasha wan accent. Wow. Guri ka masha wala bu habo. Allah masha Allah. Haya? Anta fi ana no sosi samaho. Anta fi ana no sosi masha Allah. Maharaba ko hortare ina what was it? Somali na niso diari arabe. But you know what? Skadai. What I was going to say was I'm really happy to be here. I was glad that we were able to have a conversation with you. I was able to have a conversation with Teres Masuga. MashaAllah. I don't know if you Teres Masuga. Wow. Welcome to the MashaAllah. Okay. So what I was going to say was I am happy to be here. I'm happy to be a part of this. You know, I attempted to leave a couple of times, and I'm only saying this because before politics sogalo, before wahas afara na sogalo ariga maha hay gabar o hoyesato hoyna Somalia ku makanta hay iyalkeeda niga tagade. So inta shiqyaasha meshan ee joogan maxaa raba walaalkay riiska caawi jirin hadii inta dus duca iso bixi duca iso keen kartin duca no soo dar okay duca badan meshan soo baxay. If you can make prayers, please do. But I'm happy that I was able to stay and talk to you guys because I really want to make sure that our mayor Abdulrahman feels welcomed and part of St. Louis Park. You see what? Not St. Louis Park, but Minnesota. You know, in general, I want to say welcome, mayor. I have never been to Galkayo, but from the way that Qoful Buhal Luso, you know, I want to go. Inshallah. So one day, I hope that everybody in this room can at least end up and go back home. Whether it's Galkayo, whether it's anywhere else, Somalia is always going to be a part of us, right? Somalia? Somalia? You guys passed the test. MashaAllah. Now, I do want to welcome our mayor, Abdulrahman, to come on to the stage and to give a couple of words to you all. So thank you so much. You see how Minnesota is so happy to see you. طيب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. مركو هري الله سبحانه وتعالى ما هذا سكله. عاو نوس ورتقليي حفلة دان قيمها بدن. قروح ذا بدن. أنا أسكوني ما أنه سن بضأ. الحمد لله رب العالمين. أنا جانا سفر كنوس وفوديي. أهل كانوا نبضنا نبضنا وكان إلهي باكم ماسن. الحمد لله. انت كدب مزوليين تا يوم مضحك كلا دوان شنطة الصوماليات عاوة حفلتنا صوع عمري يا هل كاس كوي مد لما انت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدو كلا صاحب بدعي مير صبا صاحب كي سيمون يو مدحت كلا هل كان كسوان نوع اسمي وقتي وذا قالق سيدو كلا وعلى يا ادب ما سنتين
mudan ayaa leeyahay marwooyin runtii ma celinta ma dhamayn karayno laga soo bilaabo Ethiopia New York Minnesota Minneapolis waan caawe ku sugannahay safarkan aniga saaxiibka Cabdi Xakiin aan ku soconay waxa wadada noo taagnaa oo na soo dhaweynayay oo shaqo walba fududeynayay dad qaad iyo aad qaali noogu ah oo runtii helnimada iyo Soomaalinimada iyo wada dhalashada intaba maartay aad u muujinay waxaan rabaa laga bilaabo safaaradda Soomaaliyeed ee ku taala magaalada Addis Ababa ee saaxiibada Shafiici iyo Cabdi Qani iyo saaxiibka Liibaan ganacsade Abdullahi Muuse iyo tiimkii kale ee Addis runtii shaqada nala fudeeyay wax badan nala qabtay in ayra waa maasantihiin dadaalkiini iyo garab istaagina uu mir dhalay ee magaalada New York saaxiibada inagu soo dhaweeyay deeqa Cali Sharif iyo Maxamed Geeljire iyo safaaradda runtii tiimka joogay Abdullah iyo Lafoole iyo dhamaan saaxiibadii halka runtii nagu maamusay waxaan rabaa sidoo kale aad iyo aad u mahadsantihiin gudoomiye Ducaale oo runtii markaanimad Minnesota gobolka Minnesota iyo saaxiibadii la socday garabka taagnaa iyo bulsho weyntiina soo dhaweysay iyo inta caawe xafladaan ka soo qayb gashay waqti wada qaaliga soo huray iyo runtii intii aan joognay oo aan dareemayna waqtiga qaalinimadiisa markii halka la joogo runtii Soomaaliya dadku inta badan waqti ballaaran ba iska haystaan waxaan rabaa inaan iraahdo saacad walba iyo hameen iyo maalin garab istaagini soo dhaweynta qiimaha bandayd kharashkii tirada badnaa aad iyo aad ba u mahadsantiin saaxiibadii kala duunaa ee intaa joognay casuumaadda iyo hadiyadaha iyo dadaalka nagu garab taagnaa sidoo kale waxaan rabaa aad iyo aad ba u mahadsantiin intii noo soo socotay ee caawa xafladaas ku aragnay annagoo is soo gaarin waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantiin barasho wanaagsan magacay waa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan saaxiibka Cabdi Xakiin Sharif Cali ee runtii dad noo soo safray oo waqti dheer soo bixiyey oo New York rag saaxiibadeena noogu yimid Saadiq iyo Maxamed Taakale iyo safar dheer soo maray saaxiibada maanta Rochfield noogu yimid register aad iyo aad ba u mahadsantiin dhammaantiin intaa kadib meeyaradeena Saba iyo Simon iyo saaxiibadeen Isxaaq iyo saaxiibadii kulankii qiimaha badnaa ee runtii aan ku tagnay ku booqanay Ridgefield oo runtii meeyaradu ay noo sameysay wax aad iyo aad qaali u ah oo waxaan qaadayno ka sii qiimo weyn oo ah inay waaxaheedii noo ballamisay cashirna la siiyo qof walba uu noo tusay waxa uu ku shaqeeyo qorshaha iyo nidaamka kadibna ayaan booqanay xarumihii dhammaan ee runtii dawladda hoose ay ka shaqeynaysay oo idil waxaan rabaa waa mahadsantihiin saaxiibka Isxaaq Meyra Saba iyo Simon saaxiibkay oo reer gaalka ayag ah runtii siyaasi Cabdikariin Axmed Daahir iyo Cali Geney waxaan rabaa waa mahadsantihiin xildhibaan Ilhaan oo maanta runtii waqti badan iyo safar weli noo soo madhay oo kulankeena runtii maaratay waqti dheer u soo martay iyo saaxiibadii soo raggaliya waxa lay waa mahadsantihiin intaa kadib mudan ayaa leeyahay marwooyin halaga raali aad runtii mahadcelinta haday dheeraatay de Janis iyo hadaan mar stage-ka soo istaagnay waxaan ku khasbanahay intii aan runtii gafnana waxaan rabaa inaan iraahdo waa inaga raali ahaada ee qof waliba halkan ka soo qayb galay ee ugu horeeyaan madaxda saaxiibka siyaasi Cismaan waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan sanadkiisa inaan noqon doonto insha Allah meeyaradeena Redfield saaxiibkan Simon Nada saaxiibkan Deeq saaxiibada kale dhammaan inta mas'uuliyadda runtii ka haysa gobolkan iyo Isxaaq iyo dhammaan iyo jaaliyadaha saaxiibadeena mulki iyo saaxiibkan Guuleed iyo Abuqaadir oo baxay iyo saaxiibada kale oo maqan dhammaantiin iyo bulsho weynta qiimaha badan ee halkan joogta qof walba mansabkiisa iyo runtii maqaamkiisa ee halkan uu ku fadhiyo wax leh waa mahadsantihiin dhammaantiin mudan yaali marwooyin safarka aan ku nimid dalka Mareykanka waxaan ka soo ambaqaadnay magaalada Gaalkacyo waxaan dadaalkiisa ku jirnay muddada 2 sano iyo 2 bilood aan joognay ujeedkeena wuxuu ahaa dadaalka aan gudaha ka wadno
oo tusaaliis halkaan ka siinay tusaale halkaan ka bixinaynay wuxuu ahaa tusaale kooban ee kelin walba daasaa wuxuu qaadan lahaa waqti badan iyo shaqooyin kala duwan buu ahaa laakiin tusaale ka qaadanay 15 daqiiqo lagu soo koobo shaqada adag waxaan ku garab wadnay in aan dunida caalamka la jaaqaano oo aan tagno oo jaaliyadeena qiimaha badan aan soo hor istaagno xiriirada caalamiga ee dawladaha ama dawladaha hoose ama istaadiyada wixii kale oo ka gaari karno iyo hay'adaha inaa gacanteenu gaarto oo qof waliba furo walba meel furi kara anaga aan isku dayno inaan connectionkiisa aan helno waqtina ku bixino ee invitation-ka aan ku nimid May 2022 baa soo codsan sanad iyo barbaan daba taagnay ilaahay baa ku mahadsan guddoomiye ducaale iyo calimataan iyo rag asxaab halkan jooga waqti hore baa soo codsanay waqti geliyeen waa nagu soo laabto waxaynaa xoogaa baa nagu adkaata dadaalkana waa wadayna meel sahlan baa ilaahay naga sii taa macnaheedu runtii maraykanka marka soomaaliya la joogo waxaa la yiraahdaa 95% wax ka badan haddii liyaada maraykan ma laidin dhoofiya umadda oo baabuur la dhex dhiga ama diyaarado qofa kama hareen waa soo yaaci lahay dadka yimid ee halkan jooga waxaa laga yaabaa waqti badan inuu ka baxay qof walba qof 10 sano sugayay qof 5 sano ku qaatay qof annaga maalmo kooban 11-kii January baan ka soo baxnay magaalada Gaalkacyo intaan nimidna waa la xusuusan yahay 27-dii baan nimid si sahlan baa ku nimid alxamdulilah inaan baxsano cararnan hadda qalbigeena kuma jira insha allah inta badan waxa lagu yaqaanaa soomaalida jaanisidaas inay ku dhex baxsadaan annaga targetkan waa ka bedelay waa soo shaqa qareennima u nimid inaan u qareenno deegaankii kana warbixino insha allah annagu nabadana ilaahay idinkasana ku laabnaa rajaynayna wax weynna gacanta ku wadna insha allah taala mudanayaal iyo marwooyin asumaadeena UN-kan ka helnay New York baan nimid 10 maalin shir socon ayaa kaga qayb galnay waa ku guuleysanay alxamdulillah fursadana runtii waa ka dhex abuurnay intii dadaalkeenu la ekaa stage-ka noogu xigaa wuxuu ahaa inaan jaaliyadeena iyo madaxda noogu jidha dawladaha iyo xiriirada noocaas ah inaan maaragtay waxaas shirka kadib inaan u soo shaqo tagno waana midda runtii aan Minneapolis ku nimid caawan halkaan ku joogno intaa kadib walaalayaal runtii halkaan waxa laydinku tusayay ee meeshaan ka muuqday Gaalkacyo oo mid ah wey Gaalkacyo oo mid ah aniga waxaan ku guuleystay kursiga hoggaaminaya dawladda hoose 2020-kii bishii October 24-kii xilka waxaan la wareegay bishii 12-kii maalinta laga soo bilaabo waxaan u istaagnay nabadii la soo yagleelay ee saaxiibadii naga horeeyay yagleeleen ee magaalada Gaalkacyo isku garowday xidid iyo xigaalo iyo ehel aan kala tagin maadaama ay yihiin dhibaatooyinkii dhacay 10 ay ka barteen inaan xoojino nabadii halka ka sii qaadno saaxiibo badan baa aanu la soo shaqeeyay inta aan kursiga joogay meeyarada saaxiibada ee magaalada Gaalkacyo Puntland nin liya saahid baa ugu imid saaxiibkay ahaa engineer maxamed abdunuur liya hada bedelay haddana saaxiibkay meeyar xasan oo hadda shaqada haya sii bedelay engineer maxamed heer gobol iyo heer degmo waxaan ku wada shaqeynaynay kama hal qof oo kale sida la socotaan waxaa iska jira dhulal baa la isku qabsan ama waxaa la isku qabsanayaa xoolaha la kala dhacaya ama tabashooyin kala jiray dad dee isku darsano ood wadaag oo isku dhex darsan way waxaan sameynaynaa hal xaafis inaan wada fariisano caqabadan aan ku xalino si dadkii labada dhan isku hayay ay u arkaan dee xaafiso in mid yihiin labadeena meyr goobta caawa joogo saaxiibkay meyr xasan uu la socdaa iyo dhammaan madaxda gobolka labada gudoomiye gobol saaxiibka meyr xasanna runtii dee aniga caawa halka ku matalaya magaalada Gaalkacyo asaguna meeshuu joogo shaqadii gacanta ku haya wuxuu igu matalaya magaalada Gaalkacyo intaas kadib arrimaha amniga markaan yara dul istaagno laga yaabaa in kiliibkan ay ku jireen amniga anaga waxaan ka bilownay dee shaqada markaa la wareegnay waxa koowaad iyo iridda koowaad aan ka soo galaynay magaalada
meel aan amni ahayn salka lagu fariisan lahaa amni u ahaa waxaan ka bilownay amniga maalinta imaaneynay oo kursi ku guuleysan aanu waxaan ku jiray ragii nimanka dhalinyarada ah iyo shabaabka anagu de kama leexanno meel walba aan joognay kulli dadka reer mareykanka hadda cabsii weyn kaga qaan ilaahay idinkii salaad ma keenay nimankaas aniga intaan kursi ku guuleysan waxay waceen dadka ehelka ah oo aniga xigtadii ahaa waxay yiraahdeen ninka kursi ha keeninina haddaa keentaan magaalada gaalkacay dhulka u jarayna laba candhameedle oo qaraxaan ku dhufanayna ogaadaya ninka haddaas ku keentaan waa la iyin wax leenay barbalemkaasaa jira waxaa ku yiri dee waa midka u imid wax kale ma lahaya isagaa u socda falilaahi alxamdu waa ku guuleystay shaqadii aan bilownay amniga ka bilownay xaafiiska intaana maalmo kooban joogina qarax baa la ii dhiga ilaahay waa iga badbaadsha 8 askari 7 wiil iyo gabar oo askartii anigu waardiinaysa ku dhaawacantay anuguna waa ka badbaaday wafdi iga soo direen xamar dalka ayaa nimanku haystay wafdiga iyo waxa la warniyo haye cashir waa qabtaaye si asluubaysan ma ku shaqaynaysa nabada waxa ii soo maray weli meel cajiiba waxaan ku iri maya fariin baa ii soo qaaday adaan ku naxay nabaleen adeero saan kuma shaqayn ka dhid mar horaa lagugu bilaabay haddana fariimo kala soo socda sidaa maqlayna inaad naftaada u naxay si tartiiba meesha awalba waa la joogay waa la shaqaynayay nuyuu dadka ay ka mid noqo waxaan ku yiri waa maasantiin hal fariin iga qaada intaasaa marti idinku ah haddaa ii naxaysaan waa maxay waxaan ku yiri nimankaas shabaab liyan waxaa u sheegtaa meeshay igu arkaan yayse igu cafin meeshaa ku arku cafin maayo markaan saas lahaa waxaan aaminsanaa dadka geesi maahay dadka ugu fulaysan baa ku jira rudi geesinima ma jirin laakiin hal yaqiin baa haystay waxaan haystay saacaddii ilaahay ii qoray saacad ahayna waxba i gaaray intaasa haystay go-aanka gaaray intaas u ahaa wax badan baa runtii arrinta laga soo maray waxaan la dagaalnay shabaab saaxiibaday xildhibaansan yare iyo injineer maxamed cabdinuur iyo guddoomiye cabdiraxaan isxal iyo aniga iyo taliyaashii booliiska iyo nabadsugidda saaxiibaday ahaa kala duunaa iyo ciidamada isku dhafka dhammaantee waxaa u istaagnay dekanowno bannaankana usoo istaagno wasiir fiqi oo markaas ah wasiirka amniga oo runtii markaas ay adkayd maanta dadku jiidi horaa la istaagay waxa igu sawir markaas annaga meeshan lakaga jooga nalka cariray niman balaaya daba joogta niman malakamood ka turjumaya u ahayn bulshada gaalkacyo waa meesha ugu horreysay ee shabaab looga hor yimaado oo caddaysa inay shabaab la dirirayso intay soo mudaaraadaan mudaaraadkaas annaga soo qalqaalina dagaaladii midu ka socday ee bacad weyne ka soo bilowday ee wasil yimidna dadka u dhabar adayga oo dadkii xuduudda deganaa lasoo weeraray oo iska difaacin annaga kaga horreyna runtii dadka bareeray oo dhiirigelinta iska lahaa inay soo istaagaan waxa lafdhowr baa u ahayn marka laga soo tago arrimaha shabaabka ilaahay wuxuu noo fududay inaan meel iska saarno waa toogannay waa la bareeray waa la socotaan magaalada gaalkacyo dhanka ehelkeena walaalaheen reer puntland baa lagu toogtay rag badan annaga xaggeena waa ku toogannay ayoo laleeyahy warniyow si alla kuu galay meeshaan dhiiggaas ha ku daadin inaa naga da dekano kale ha noo kordhin waa bareerna inaa ku toogano runtii cadowgaas waxaan ka soo gaarnay guul meel baa iska saarnay amniga waxaan kaloo kala dirirnay maandooriyaha oo ummadda islaamka khasaariyo dhibaateeyey waa la dirirnay khamrada iyo oo wax dhan oo maandooriyaha waxaana isticmaalnay ciidan isku darsan markaan shabaab la dirirnay ciidanka waa isku daraynay magaalada annaga hor soconaynay meeyaradeenna guddoomiyaasha gobolkaa socday taliyaashaa socday waxaan maandooriyaha iyo shabaabka iyo qabyaaladda arrimaha qabaley ka imaanaya oo shabaabku inta badan isticmaalo oo si sahlan dadka laisugu dhufto waxaan ula dirirnay si midnima ama baadiye ha tagto maalin barkad meel laga qodo ama geel la dhaca ha noqoto ama farsamo kasta ha noqoto annagoo midaysan baa ka wada horna runtii dadaalka xoogana aan wadnay in maamulka magaalada gaalkacyo xaafadaha noo hogaanka nooga ah labada dhanba meeyarada marka soo tagta guddoomiyaasha isku keena xaafadaha waxaan iri dee laamaha iyo guddoomiyaasha iyo fallarada si midaysan u wada shaqeeyo laamihii amnigana waa midayn arrintaas waxay miro dhashay in maanta gaalkacyo ay tahay nimankeenii laga cararhayay oo laislahaa odayaashaani sanad gaari mahayaan in annagu naba qabno caawa halkan taagna alxamdulilah magaalada gaalkacyana ay noo fududda hadda inaa keligeen waa mahadsantii inaa keligeen dhex lugeyna inaa noo fududdahay
نين صاحب قال كامل ده سوار أنا وحيري ورنيه مر بقى مدمشه أنا أول سمعنا أروح هالنيك ومتى كديت كورنا وكذا كذي قريها يبلاه كوه هري رئيسن هل كان مر كأنه وور كأنه وحيري وحيري ونن ونكاس نين دكانا قبوا هايو إنه جوا والله يا أمو مغلاه مر ك ما أنت وحنا شو نوحي قرن وهري رئيسنا وأهل كن أرك وين وعدبك عن قبلي إن ما أنت أي نص ورجلت هاي إن كلي أنا تصوب حنو بيب التفريسنا لأن شاه نروك إلهي إنك مالي وراء فريسنتين دع ذو أي ما كرتا وعقدرن ويه هل كي كدي أكده حاجة كدي أكده روح معنا مال لكن أبني اللي سكوه الله ينكره أرنت أبني وحرواسيك وأنا أنت وإيره هذا أرمها بالشدة أرمها بالشدة سيدا أركيسين وحبضن بكشقيني وحبرشدي عفماتكي ودوينكي بلعدي بالشدي لفتي إن الأورجانيز جرايو مساكينتي إن ماركتي لوتش الحسن هذا والجوار قبو أنت بدن وحلقي يا با حوجات دب عذها أذق دردارا كني بقينا عليه الصلاة والسلام وهذا عفظ إن صاحب دولا لنا نقضوا إن أكو أذق تهاي مرك قار تذكر مزولد هاي لكن أنا جا تارجت بينواها تذكر باهيا قار كعقب قار با أورجانيز جرايني أقول تجارب أورجانيز جرايني dadka masaakiinta IDBs ka waxa la xiriir gaar baan ka dhignay masaakiinta kala dab ka sii xisay yahay sidaas oo kale waliba liisas iyo diwaan gelin baan sameeyay waxaan u soo istaagnay wax walba aan kari karno inaan gaarsiino runtii waxa arrimaha bulshada meel fiican ba keenay arrimaha maamulka maaliyadda sida arkayseen waxaan ka bilownay xaruntii shaqaalihii nidaamkii anshuurtii systemkaas isku aadin arinta maaliyadda inta badan madaxdeena waxa gacanta lagu soo taaga shilinka dollarka hadda isku jeedaan dhib baa taagan baa leeyahay kala badbaad ma haya arintaas aan focus ka saarnaa la dirirno musuqaas anaguna nafteena inaan markii hore ka xadidno oo amaanad anaga nabad garo marka labaadna wixii soo gala ay si nidaam ku baxaan bulshada ka shaqeynaysa na ay ka wada nabad gasho dhamaanto $5 dad ka badan 19 qofood ba lacag qadarkeeda $5 yaa shaqada uga saar qofka nidaam iyo merchant number ba la siinaya anshuurta yar u qaaday waxa leeyahay numberkaas asoo waxna kama bedeli karo waxna kama saari karo saxiixan oo bay uga bixi kadha ha ku dhacdo marka qof intay la rogmatay ila war numberkayga shanta wax yar ku tur $5 annaga dadaba galba noo socday markaan ku helna shaqada ka saareen cudurdaar ma aan seenayn hal soo laabto ma lahayn qabiilooyin baa igu yimid wiilka $5 ma mudnaa ku ceyrisay inuu maanta hadan u ixtiraam soo cid ma yaan ku yiri nidaam baa iga jibinaysa sida markaan leeyahay macnaheedu ma aha wiilasha dhalinyarada baag muddada oo shaqada yar tahay oo lacagta yar aad ku yar ku shaqeynayo qoraxda taagan inaa $5 ku ceyrisay anuuna aan gurto macnaheedu ma نفط إذا كحد إذا أنا جي إلهي أسكو رقم أنا أسكو صوب الله مظن يالي مروين نظام كاس مال يدو العقية روحنا سوق شكب شن يلا باتن صدنا يلا بو ملها سكول الله وتمرك الله جرة وخيرات مال هذا اللي عكده ملك لك صوب الله لكن العق تقدر كذا أنا الآن أورون أنك صوب الله ونكون كن يشم بقول بك صوب الله بالله جيد هراء صوب أورون العق تاس واحد كسوق شا أكونك si muqato sida layrkaas oo nidaam system ah waxay kaga baxdaa sidaas si ka si nadiifsan xisaab celin ba ka sameeyna bulshada laba sano hadda xisaab celinay golahaana si joogta u horgeyna xisaabta ku celina anaga mayorkii mayor ku xigeenka xafiiskaga 2500 ba mar dhow loo ansixiyay mayor ku xigeenkaana 1500 xogayahaana in ka si hooseysa ilaa hadda kama aan qaadan waa ka weyn sababtu ah rarka meesha saaran iyo culayska degmada saaran iyo isma keen karaan running costiga maalinka baxaya iyo salaryga dadka soo aruurinaya anshuurta iyo hawlwadanada shaqooyinka haya marka la isku daro akoonka faaruq ah nimaadna shidaalada aanu ku leey shaqada kaba aan qararin wali waa si shaqeynaa wax kale nama soo galaan dukaanka ma ganacsano irida oo bixi karno ilmahaana aan la ciinana waa adkayd mar dhow ka hor meeshaan fadhina sidaas lamida waxaan runtii ku maareynaa duruufaha in aad yar maanta iga bixi bishaan way u istaagtay dadka saaxiibada oo shaqeynaya oo bananaa jooga
سيداسة كتومنا إن عاد رومانتا يبح وحان انت أمريني ترتن أدقبار انت كرسي أنا كوي وحال غيها ضد بان إهلال كان فردين كور قبان كرسي غاني مدحوين وكأت كامر كلا ترتمي أدبو وهولات كام أدبو أت كام هدهي چيرتو تارجد آن كربي إن عان دقالك أرور صدو أما آن دانا كالي رونتي يغو هوس جيران مركي آن لكول ما إن عان شين العاق كهلين مركي آن لكول ما إن عان إردو بحكرين مركي آن لكول ما الشباب ورقات كسوعتا ساعدو البين ساعد الله يقابان عيسو ورد عيسو ugu yaraan maanta meesha ku fikan laadaan laba sano dhowr adeego waa si ordila ugu yaraan way runtii waxaan u dhabaraday wax weey markii hore hadafka ala wuxuu ahaa maadaaba aan kamid ahaa dhalinyarada magaalada ku soo dhex kortay ka ganacsatay xaasaska kulaha wax ku bartay aragtida ay ku yimaadeen ahayd waxay meesha uga jeedaan maanta hadda xafiiska tagto oo qalinka qabta ama legacy bulshada raacdo uga tagta inta u dhabaraday waa intaas waa golaha deegaanka anaga nasoo doortay qaar ba 10 kun oo doorar ku soo baxay dadkuna waxay haysteen 700 oo yaraan minimum oo mushaar inay helayaan hal doorar ma qaata ilaahay da volunteer bu ku shaqeeyaa ilaahay maanta hadda wacyi gelinta ayaa qayb weyn ka ah wariyaha lagu xiiqin meeshan qof wax qabanaya qof ahayn iyo satagin walaalayaalow arinta maamulkana iyadana way isku tootoosinay deegaanada hoos yimaada degmada Gaalkacyo ilaa 60 deegaan ba hoos timaada lixdan ka deegan iyo magaalada inay xiriir yeeshaan maamulka la gaarsiiyo ugu yaraan wacyi gelinta iyo socdaalka iyo khayraadka inay haystaan inta laga gaaray police iyo system arrimaha la xiriira waaxda qorsheynta runtii sida arkayseen dadaalkeed inay qorshe diyaariso buuga DDF ka halkan oo ah priority baahiya inta lagu soo urusho hadana priorities in loo sameeyo didaala fara badan ay ka mid ahayd arrimaha diwaan gelinta didaal xoogan oo halka ka muuqda ah guriyeen aan diwaan gelinay gaadiidka diwaan gelinay dadka aan baan noo dhiman ayaan ka fikireyna sanad ee barbaanka gacanta ku hayna qorshahaas midnaga maqan maaha dokumentiyal ay ka mid tahay sabraloga uu ka mid yahay dhalashada sugnaanta oo wax foojir aan lagu sameyn karin Soomaaliya inta badan wax la yaqaan wax foojir lagu sameeyo aan la macnaas qofna daabacan karin aan waqti ku bixin oo meel fog aan ka keenay dokumentiyadaas runtii waxa dhalka oo looga tagi doono xafiiska maalinta Ilaahay qadaro bay kamid ahaayeen oo dhixyaala intooda badan aan isleeyahay waxay waxtar u yeelanayaan marka laga hadlayo sabr loogado kale qofka iyo shatiga iyo dhammaan dokumentiyadaas dadka kala lahaanshaha iyo amniga iyo kala is-aaminaadda xataa bulshada iyo xuduudayaalashada waxay u noqonaysaa miisaan lagu soo kalsoonaan karo Gaalkacyo qofku inuu meherad ka furto ama uu dhulka gato waaxda hawlaha guud marka aado waaxda hawlaha guud wadooyinka aragteen oo antar loo gale wadooyin dib loo furo tiro badan kuwa jay laga dhigay jirdiimada dhirta gaadiidka iyo wixii la halmaala runtii de ma ahan wax aan halkan ku soo wada koobi kareyno dadaalka halkaas waqtiga la gashay marka la isku geeyo dadaalkaas yaa lacagta bixinay markii la dhisay golaha deegaanka dadku waxay haysteen malaayiin dollar in la soo daynayo ilaa haddii wana weydiyo lacagta ah golaha deegaan baa la dhisaya dollar baa daba yaala lacag baa lagu firdhinayaa baa dadku aaminsanayeen laakiin arintaasi runtii ma jirin waxa ugu badan laga heli karo waa wax la yahay GBLJ 2022 iyo 2022 laba wado hadda waxa midna dhamaatay midna socota 800 oo mitir ah oo la isku laban laabay 400 oo mitir bay u dhiganta markaas oo laba isgarab taala iyo tababaro halkaas waxaan ka baranay anagana maamulkeen ahdaafta la noobay markaa tartamaynay dad iska soo waxba iska ma soo doonin waxa jiray dokumenti aanu aan soo qoray intaan musharax aha oo 7 qodob ka koobna oo bulshadu haysato xisaabi horta la aanan soo qoray oo keenay waxa kamid aha arrimaha volunteerka in dadku u shaqeeystaan in target koobaad runtii aan maamulkeena ka dhignay waana ka dhabayn lacagta aan wax ku qabanay hadii la isku daro shaqada qabanay hadii la qiimeeyo waa malaayiin dollar
من المدينة بغل دولار بحناد وحاسنا وحكيني مسكح ديني يا مرقيني يا مالك كيبان مديني وحاكالي يدى قيمة بضان رنتان كيما هاد علني اي نو قرب تاقناي دقال لدي اباريه عريسي دي كالدونا اي يمد كوفيد 19 كي ورشد دهال كان لغي يريني كالا كوفيد 19 مركو اي يمد مصيبة دي يريد دي والاسكو انتحامي بكتير هرقب waagu hore dadka inta ku dhac hore loo ordi jiray hadda asay laga baqay waa iska imtixaan buu aha waxaan ka mid ahay dadkii codsaday aragtida la yimid guddi uu soo sameeyay lacagta fundraiser kaana bilaabay aragtidaasi degmada ka soo baxay gobolka la tagnay bulshada dhex geynay jaaliyada la hadalnay lacagtii koobaad 6000 baydana la isoo diray ehel kala duwan ba soo bilaabay guddigan ku wareejiyay way mira dhashay ayada waliba ma taaneysay waa ma taaneysay lacagtaas oo eel si dhashay oo ma taaneysay warshadii oo taal waa ma taaneysay lacagtaas warshada oksijiinka oo halkaan leen ka tus qashinka gubaysa MSF ee aan ka codsanay way naga aqbaleen lacag bay nagu xuteeyeen $15,800 baan la kaga baahday $15,800 baa weynay waxaan filayaa Sheikh Ahmed Shiil baahmeen ku jira codsanayo iraha laga qaado $10,000 waxaa laga qaaday lacagta $10,000 $18,800 waxay gaartay in loo gubo mashruucyo dhan golaha deegaanka waxaan ku ninka wax soo deemin kara wax soo deynto rag golaha deegaanka mid oo runtii heebeli heebel oran kariye nin leeyahay Cabdullaah Khaliif Muhiidiin dhacday Xasan Cali Xasan rag ay ku jireen ba soo deynto $22,000 u keenay $18,800 sidaa ku bixin waa hirgash runtii gurmadyada aan soo weydiisana waxa kamid ah eelash dadka abaareysna aan ugu kalmeeyneyna ilaahay khayr badan siiyo laba qof ba qofba eel bixi laba eelo macaan ba laga hel saaxiibada jaaliyada kala lacag baan ka ururinay eel kala lagu qoday asna waa lagu guuleystay eelkaas waxa uu maleen ka weeyay $28,586 baan la keenay dokumenti waa soo diray aniga dhaqaalahan qaadnay xisaab celin ba ka sameeyneen waa u soo diray saaxiibadaas wada shaqeynayna shaqada kale ee dawladda hoose waday waxaan la kaga leeyahay 43,000 iyo chaachab wadooyinkii iyo culaysyadii iyo cagafyadii iyo wixii isku aadanay aan riixayne arrimaha nabadaynta meeyaradeenu maalin aanan qaadan diyooyin aan qayb ka qaadan ma jiro marka inta isku keenay ehelka ay kala boodaan oo yiraahdaan may walaanan aqbalin iyo walaanan aqbalin waxaan ku qasbanaa ana wax soo jeedinaana waxaan qaadi kara dursaaran waxyaala aan qaadnay waxa kamid ah inay dhacday baawur ba la dhac laba isku hal qol ah dhacday magaaladii waa kala istaagtay mid ba la soo helo asoo faas la dhaco in la jaro oo wax kale loo isticmaalo gaari daboolan buu ahaa gaarigii sameyn baan geynay labadana meeyar ba lacagta bixinay gaari kale waa maqan hay'ad ba lahayd hay'addi waxay yiraahdeen dalka waxaan gudbinaynaa inuu khatar yahay waxaan go'aan ku qaatay dhanka reer galmudug ba loo dhacay nin saaxiibkay u tagay gaari baan waxaan ku wariyay noociisii isi $72,000 baan ku qaaday waana geeyay markaasaa u bareerayno annagu inaan cashayn karin maa laga yaaba laakiin waxaan difaacaynaa culaysyada jira wax sidaa la mid ah diyooyinka ka badna hadda waxaa jira 5 nin oo na dhex taallay oo 6-7 jeer isku keenay odayaasha laysla fahmi waayey ra-iisul wasaare roobna intuu ra-iisul wasaare ahaa u tagnay aniga iyo meeyar maxamed cabdinuur saaxiibkay waa la fariisanay waxaan ku neenay furii gaalkacay nabadeeda waa la helay wax naga jabinahayaa jira 5 nin oo min 3,500 naga bixwaan inaad aragto fura wey waa albaabkay ka dhimanta in albaabka la furay ka dhimanta runtii dad duruufa ku xeernaa ma suura gelin ilaa iyo hadda korba u hayn saaxiibkay meeyar maxamed waa la bedelay meeyar xasan ay ku soo wareegtay inta contribution uu qoran oo la xaliyay oo xal laga gaaray oo gacanta la isku saaray ayadana lama soo koobi karo anaga contribution aan bixinay midna ku leeyahay midaas soo deymanay runtii duruufaha lagu shaqeynayo marka la isku daro qof adag oo indhaha isku qabta oo hadaf la joogi kara magaxay qadar dhabta la sheego meeyar maxamed injineer maxamed cabdinuur oo runtii muddo 2 sano ku dhawaa wada shaqeynayno hadda ka tagay ba mar dhexe wuxuu yiri waxaan codsanayaa inaan iska geeyo niyo istiqaal warinaad ruux maxaa dhacay warinay wixii anoo caafimaad qaba imid hadda kastarool iyo sokor iyo wax kale la helaadaro sababtoo ah
ميل لبيتون عودن بروبلم واخا غنبانيسا نو رباها ما دعايس مره انت ساعتيد سي اسكو فيلان رونتي دروفان نو عاسها وحان او قادناي ان ان كو عباديسن انيغا او رونتي مشارك قادن صاحبدا كلا الى مديهين لبدا دنبا قف ولب دروفتاس او كو جوغو وحان مر ولب او دبر ادهين نيمبا هلكا ايغا سووعاي مريكنك ايان دخ وحو يرينيو دول بان غتاي هوتيل كا ادسينيس كاسورجيت سا غتوي حقيقة كا ديسانين هذا رسو يماشا اس مغالا جيس كيدا هوتيل كا ديسيس ورنا هذا وحكر هوتيل ديسمانو ووحي اهلي كري يو واحد دينتي وكتر تمي ايدي يمس والله ما حد دينا دين باعونا والله انا هلحب اهلي كري ورنا هذا روحي يحداران والله انا شلين كارين العقنا هايستا انا نكو قرحيان راودنك وكاسو هورجيستو هاي انكرم بي ورنا ريالتي حقيقة دابا وصاحبته أو شيء بعده تو عن كويري وأفرج طبعاً صاروا نحو أنا ترى عن صوب الله شقق up to now عيال عبد الرحمن لجمع إلين دكان يرشين كقطان حدو أمير هنا لبعض صاروا عن شوي شن أفر مر بلقش واللي رمه ماي لعيت ورا الله بحب شوار وريالت مير كنا وقع سيل اسكو مداوقه دادك حتى ما غران كران داد بدن اهلكا و خيرا ونو حد ادي وا وارنت دولك عيالكا غت بوس با غت او هيي او اسلا اما وحوغا او عوشا ميد كلا غتاي ميد سدخات با وا دو ميسكا سار وا لغو سوبخنني وا شاطه ماشان وخ سو هويسي اهيد هنا ادغي د علمي وخودي بيلاتو سي اسكو كينيسا اني غنا وحان امن سنا مدد ان سو شقيناي وحد ميل كلا كيما دم انو ما صحيح كررنتي لكن وح أوعى وحرام إلما يقوم هرسيد ما أنتوا أي دكسي قرآن ولا ما ين سكال سكول لجانا يان أنا حرام هرسيد أنا ديارهم أي أفر سنة كرسي أنجوي أنا هذا ديارهم أي مدن يا المروين ما لحظة شرفت له وحنود ديار سنة يا دولة إيرانية صاحب كعبد حكيم عبد حكيم نيروبي كل شيء وحكم برتي السودان هذا كان عبد وصل بحي حمر بويان وسارد ورفافيته كشقيناي labakun iyo koobiy labaatan bishi January anoo ku cusub shaqada oo markaas deenin mas'uuliyad loo dhiibay mas'uuliyadda marka la doonayo fuuda laakiin qofka xisaabtamaayo wax cirkii dhulka diidan way culays markaan qaado anoo fikiray la xagee aadabaadada xiriir la sameey war qof akis baad waxa u baahan arintaas abd xaq gabar ba xamar galaash waxa tiri wiil baa abd xakiin liyaan nin aad nin qaal ah ku anfacay laakiin wasaaraddu ka shaqeeyay war la xiriir ninkaana la hadlay warnaadaro yaa tahay midnaanu ka hadlmay warnaadaro waxa ku jira ku fuudana caawiso halkaas aamid culayskaas soo maray xamar iyo waxaasna tartanka gaalkay waxa loogu ogaa sida magaalada dhex wax loogu yameel arin adag baa diyaar baa hooyana ku caawiyo laba bilood fasaxan raadsanaya waana ku garab istaagay waa maasanta ku hal su'aal baa ranku wadi inta kale ka sheeyeen diyaar baa ahay ilaahay dirtis ku aamayna wana ka shabaabka ama maalina salaanta ku wir maalina waxa qof salaam aanu ismeel soo istaagne mayuur sidii ugu yimid isku hal qol baanay abd xakiin wa deganeyn meelkii magaalada aanu haas iyo guri iyo meel kale iyo hotel qoraan iyo waxba ka arin meel yar baa ku gambanaa niman quriista aan jamaad meeshaas aan kasoo wada baxaynay lix bilood baa aniga abd xakiin wada shaqeynay aanu aqoon dhan uga jiro waligaa ma orayaa labadii bilood abd xakiin uu soo qaatay laba sano iyo laba bilood bay maraysaa وين يارنا فولنتير بكو شقيني حال سنانا فولنتير بكو شقيني كدب وحاوها اللي بوص لطلياء إلهي سبحانه وتعالى عن قد قال لنا ماذا حمارتان وقال لنا رنتي ديدالك انتا لأكا يو وقتك انتا لأكا يو قوانك انتا لأك وحارمنا مالمه نو لمن هدو إلهي يرهدو انا ماشي نكسي ودنو مضانا يلي مروي هدو إلهي نمكانيو waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo arintayda anagu isku duuban labadii meeyar magaalada Gaalkacyo iyo gobolkii afkood anoo ku hadlay iyo bulshadii waxa marti idinkugu nahay idinku codsanayna anagu og waxa aqbateen iyo sida ugu soo jeedeen deegaanka inaan ugu garab istaagtaan xalka gaarista gobolka mudug hadda waxa la joogaa dib heshiisiin waxaan u baahanahay wax la dib heshiisiin oo ay dhacdo in dhulalkaan iyo qaabka loo wada degan yahay iyo qofka wax dila go'aanka laga wada leeyahay
يضد ده كلسوني حقا نقوله وده سنكر النح قوله وده سنكر ماشي هل ما يرلوجي يلكر دي ذا الكاس رنتي ركسا حب ضيعه كان الجرد وكم يظهر رجي نبض على فلورت وإلى آخر بعسيو نمان صاحب ضيعة وأيوه نبض على رجي ليجا وطفاها عبد العزيز قوتش محمود ياسين تومي أيوه أنا يديجا يوله ورنيو والور هذين هي ورنيو حاجة ماشان كعر والحاجة استاج ساعدوا أنو كل هرمت إلهي هون حرست آس آسكي يما يردي صاحب بدينا هاي مركز للشقيين يهرنتي شقاد أدق هاي آس آسكي لسو آس آس وحرا إلا غمير دليل هاد الرير كندا وحاكسو على تيم ودبعا وين لسو حريرين شروين أيضا مكرد على ديسمبر ما هادي عالين يهمين دو ترقى ناسان اسكن بقلين هرنتي أرين تاسو حارمنا مال يمسكح يمرغ بأن أكون بحسان سيدي هوري أو صدقه ولا بحجينا غير بالله ينسي مدن يالي مروين مدحض الشرف تالي عاوي فرحات بأيتا جالي يدي هل كان كو إذل رنتي دي قال كعي الصومالي لن بحكم تا وحال غيا با قال كعي مركز الشيو لابدور ريردتك مسكح عنكو قبتان وحان حكمنا الصومالي وإذل صاحبك عبدالغادر هلين كتكي waxa ay gala shaqaysay 26 nabadoon oo digli mirifla 26 nabadoon Soomaali cid aan deganeen cid aanan saami ku lahayn cid aan ka shaqeyn gaalkacayn la soo helayo ma u maleeynaa dhamaana waxa u nahay dad ehelo sanan qofka naxiga iyo midka naga shisheeyo isku si maadaaba amnigu adag yahay waagi hore baawur iyo qarax laga baajiray markii qof laga baqay qarxiis horta dhibba dad ku soo laabtay sababtu waqfa iska ilaalisid yimid u tagtay mid ma garanaysi aniga iyo bulshada markaa isku cadeebnaa jadwal baan sameeyn si midka miskiinka uuryaanka gurguranaya midka aan qof abdirahmaan garanayo saaxiibtina ugu riixa haysan danna kale oo ii helo jadwal baan ku dhijinaa xafiiska maalinta talaadada iyo maalinta axada bulshada iska leh ama tayaha u xirnaad ama gurguranay dhamaan waa qaabilna si ay meesh uga baxdo annagina waxaan daabkan ugu xeeran dadku leeyseen heli kareen inay yaraato daraadeed anagu u socon mudan yali mar wayn madaxda sharaf tale halka caaw isku timid qiimaha badan waxaan rabnaa haduu ilaahay yiraahdo culumadii sheekh ahmed sheekh tawakkal iyo sheekh xasan khair baalla ilaahay ajr weyn hadii kasiyo caaway wixii halkan khair iyo cod dheer iyo didaal u gashay gaadiid ka wakala qorsheen hada kanada noo qorsheysan insha Allah isugu dhanba noo qorsheysan duu la yiraado ingiriiskan ku maqanahay meelo badan ba Finland ba ku maartay gacantu noo xageeda u ridney meelo badan Talyaaniga Norway dadaalkeena waxa arnaa hor u sii wada marka baahida waa kala dhigna runtii sida uu sheegay Sheikh Ahmed gaadiid baan u uuryaansaneen hadaan haysana gaadiidkaas waxa soo bixilaa isku filnaan ashirka aan ka barano hay'adaha oo mashquulinta runtii in de qofku ina adiga iska sugto gacnaanta saarta marti ahato ina adu wax qabsta ka fiican maanta waa la socotaan wax qabso aan wax kugu dareebay joogta dunida ma joogta wax ii qaba inaad aro waa laga yimid xilligeedii gaadiidkaas wuxuu fudayn doonaa wuxuu horseed u noqon doonaa isku socodka bulshada iyo runtii fududeynta adeeg walba iyo dhaqaale abuurka sababtoo ah waa kaaba dhaqaale arintaas waxaan rabnaa ilaa khair baa insi hal wada lagu ma dhisi doono wuxu noqon doonaa dhaxal aan wa tagna dawladda hoose wuxu noqon doonaa wax dhaxal oo sadaqo ku astaysan cid walba aan kala dardaarano dokumentina ka qorno waxaan rabaa in hortina ka balan qaado haddii ilaa yiraa lacagta aan ku nimido tigidka iyo socdaalkeen aniga abdulxakiin lawani baa kasoo deeman oo ilaa ugu uma heli karayno xataa waxa naga dambeeya xataa jawaab uma heli karin laakin go'aankeena baan si odayaal baxsadaan usocna go'aankeena wuxuu ahaa inaa wuxuu soo kordhino waxaan rabnaa in aan cadeyno shilinka la baxdaan meel inaan ugu tala galin $1 uga leexamaa intaan uu nool ilaahay hortiisa ka ballan qaadayna hortiisa ka ballan qaadayna tigidka ina si deeymano mid kale ina meelaha kale oo joogna si deeymano inaan iska xadidno oo waxaas oo nadiif ah wixii lagu tala galay feedbackna ka heshaan
وايدين صوت درنو وأشالية كالجارتو وولي بيج بعد ولد هوسنا وسويني بيج كان صوت إنه سيقف كحتى أنا إما أما قل أنا كوكول ما ملك الوالك كأركو حسابات كي شيء اللي صوت قضي انتفاع يسي علوم مضوع هالك وحكي يرادين يا أنت صدق الله بحذا حربنا إرادو إلى يعني كأمال مريح حقوق السوانا نسا حولها سوانا جنب الجلهيان يعني. أنا يا أنت لا شخص إن شاء الله تعالى مدن يالي مروين وما سنتهين شيء ملكي فرينغوني أرنتي قبي قدومي ملكي فرينغوني هن قبي وكفر حسنا إن هل كان إسكو أرنوا أدبان رنتي كورة هذه هي هذه الله ما سنتهاي ماذا حدا شرف تله قال كعيم مذ أه أبا إن لجرب استعجو أن كيف فكرة إن نمان كنا تشوغا ما أنت كتجينه ويران قد يكدو ده يمجالا سهل ما يروي على تا وخيرات كي سامي كي حلال كي مزولية دتكو waxa isku jeediyay sidee loo qaybsada ugu yaraan ugu tagno hadana wax aan dhaafsin intaas aan ugu ogtiin waxaan rabaa inaan ku soo qatimo ganacsatada qiimaha badan saaxiibkay abdul runti abdul yarow kamid yahay ahmed fillaj saaxiibka kalo galka ay dhanka kale ka sameeyay nin liya daacad oo asuuna beer ka sameeyay 800 kun oo dollar beer la galiyay reemid ugu la had waayabsan yahay wuxuu 800 kun oo dollar iyo lacagta dagmo u qaybshay kulay ragasi waxay horseed u noqdeen nabad galkacay sababtoo ah dadkii waxay ku qancayeen meesha quruxda badan waa ka saaxiibka abdul hortiisa kaliya kamali uu ogyahay in reer dhalinyaradii hal dhan ayo ah ay meesha inta yimaadaan ka wada cunteeyaan isku sawiraan aroosyadii la keeno marka mar walba waxaan aad u maqla jiray arrimaha research marka laga hadlayo waxa la yahay dadka middle glasska ana dadka waxaan heli kara meesha ku bataan kala dambeyntii amniga ku batay arintaas aad runtii daraasadkeeda dhabta hadda ogaad ganacsatada qiimaha badan ee gaalkacay labada dhan galmudug iyo Puntland waxaan rabaa inaan ka codsado walaalayaalow magalaas quruxda badan oo labada dekadood leh oo runtii fursada weyn haysta waxaan codsanaynaa in la maal gashado lagu laabto Nairobi aan la geyn guriga xamar la geyn meel kale la geyn Mareykan la keenin intaas aan martay kugu na waxaan hubaa inta hadda geysaan nabadu ayada iska imaanaysa la shaka insha Allah ta'ala martiba in kugu nahay anaga meeyaraden gaalkacayo marka la maqlo wa ma santin arintaas waxaan rabaa mudanayaal iyo marwooyin aad iyo aad baa u mahadsantihiin in la ka balan qaado caaway meesha ila maal galiy hadda waxaan wadna shaxayntii dhulka intii ka bad qabtay ee nabad qabto banaaneed in wadooyin qurxoon loo sameeyo 19 kilometir 9 kilometir ba hadda anagu waxaan ku sameeynay shaxdii iyo sistamka arintaas sidoo kale saaxiibkay meer xasan uu sameeyay waxaan rabnaa shaqada inaan kala qaadano dhulkii anaga qaadanay maalgashigii yaa naga qaadaya dhulka meesha hadii la isleeyahay reer gaalkacay dhulka aad u haystaan waliina de qoryaha ku dambeeya anagaas oo la macaamilana qaan dhulkii anaga gacanta u taagnaa meeyaradeenu yaa maalgelintii yaa meesha lagu laabto oo magaalo qorxoon oo gaalkacay astaan u noqoto oo iskuulkoodii le waxbarashadii le oo wixii u dhameystirayeen yaa naga ballan qaadayo anagu dhulkii tuurta saaran ma sha Allah ما شاء الله شيخ احمد يا مهدي ادي ادو ما سنتي قوليست وحان ربينا كسو غبغبيو ولال يلو ما سنتين وان كو ديرينا رال هذا وحا كين يا هبونتا اسكو قبني وحا نوغه تشنيسا وحي تهي مالما ان جوغنو
inaan dadaalka hadda aan hayno mid ku jibaaran aan ka sii wadno insha Allah ta'ala goolaysta caawana dhiri galiseen wax weyn baan noo sameeyseen waxaan ku amaal gudna ma garayno waxaan ilaahay ilaahay hayda amaal mariyo wax khayr badan ay ku amaal mariyo gaal kacayna warbixintina iyo dadaalkiina iyo waxa aan muujiseen annagoo ka meereyna insha Allah ka hor sheegayna uqaashiga culimada iyo bulshada qaybeeda oo arki doontaan جزاكم الله خير خير يا بركة اسكوغنا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ها بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي وحاشرفي اه انا عاو كسو غيب قلو حفلة دا مايركي مغالدة قال كعيو عبد الرحمن شيخ حسن جمعالي او رنتي مرتينوغو اه عبد الرحمن رنتي سيدا وشيغي تدبضان اوغيهين شقب بضان ايو قبتي انتي وجوغي magaalada runtii labada maamulba wax badan ay qabteen amniga nabadgelyada marka abdirahmaan waxaan kula darmayaa haddii reemadu hada tiin oo labada kood hada ay socoto anagu waxaan u baahanahay si investment tigo loo helo dadku yimaadaan xabsiye badan iyo maxkamado in la helo marka runtii oo la adkayay amaanka hada waa lagu guuleystay dhacdooyinka dhici jiray laakiin maayir abdirahmaan waxaan dardaaran ku sheegaynaa xoogaa marmar waxa dhaca baadiyaha badiyahaas oo daaqa iyo biyaha iyo geelana in loo suubiyo ciidan federaal oo yirada oo waliba shuruuc adag laga soo saaro dadka dambiyada xawtul dariiqa gala oo runtii ummada xoolahooda islaamka iyo dhigooda banaystay marka anagu hadaan reemadugu nahay waxa u baahanahay sharci adag maxkamad iyo xabsi waxa marka sharaf ii ah inaan ku soo dhaweeyo maayirka shaqada uu qabtay nabadgelyada arimaha bulshada shahaado sharaf anoo ku hadlaya wakiilay ninka ah جاليات سوماليات غوبالك منسوطة يورغنسيشك ايغا سومالي فاميلي لايف سنتر شهادة كواد وحان اولي بيا قدومي دعالي او قدوم سيني مير نغا قدوم شهادة شرفتا و صاحب كي بي بي سي وصو قد بيي و نين اكتفيستا اللبادة جاليوت با اولي حايا رونهانتي شاقب بادان جاليات دوهايا كسو دوغو نغا قدوم بانكولايا runtii waxa kala jirta shahaado aan ugu talagalnay dhalinyarada madasha isdhexgalka gaalkacyo oo 5 sano u dambeeyay runtii shaqo fiican ka qabtay nabadgelyada dibooshisiinta oo barnaamijyada sportsiga iyo runtii wax badan qabtay waxaan ku wareejinayaa shaqo wakal oo shahaado madasha isdhexgalka ku wareejinaya insha Allah taala isdhexgalka isgarabtaaga iyo taageeradaaba adban soo dhaweeyna mar walba dadka halkan ka bilaabay Minnesota labada dhanba in la helo nabadgelyo dhaqaale loo aruriyo gudi dhalinyaro aan u saarnay runtii hoosha ay qabteen hol aad iyo aad u qiimo badan ayayd waxaan ku wareejinaya iyaduna ya dhalinyaro la socda gudoomiyaha digaar la socda Cabdi Xakiin wa sha Allah waxa haddana soo dhaweeynaya wakiilka Puntland mulki Haaji Hussein oo wada caawe caawe waxay wadaa mulki geedkii nabad gaalkacayood en mayor waxa weeye meeshan gaalkacay la yiraahdo aniga wax badan ma tagin aniga xamar baan horta ka imaaday en waxa waaye markii aan tagay waxyaalaha oo dadka dhalinyarada oo maaragtay isku dhafka ah sida ciidanku isku dhafka u yihiin oo fadhiya ina maqaayadaha in waxyaalaha ay ka hadlayeen ugu badan waxay ahaayeen in ay geedka nabada abuurayaan en aniga waxaan markaan rabaa in aan anaga oo mideysan en inaan ku dhiibno anagana qurbaha geedka nabada ma aheen jaaliidaha maanta wada fadhiya wax iska yimid laftigeeda shaqo badan baa la soo maray iyo isjiijid ugu dambeen waxaan taaganahay in aan nahay dad Soomaaliyeed ee dan guud ku mideysan in isla markaasna dana gaara oo kale oo qof walba gobolkiisa u gaarka ah inuu ka shaqeeyo u baahan marka anaga waxaan aragnaa gaalkacyo in waxay tahay wameeshi Ilaahay naga wada abuurey waxaan u diyaar u nahay anaga qurbaha joogna in aan garab istaagno horumarkeeda quruxdeeda isla joogistooda farxad baa noo tahay maalin walba hadaan wax maqalno waxa ugu nabca marka arko wararka hadii la yiraahdo guud ahaan Soomaaliya oo dhawaad ka naxaysa dadkaaga laakiin qof walba marka maqasho gaalkacyo
وحلا مانتنا محاد عاي أما قدر الله لابته إن شاء الله قدر الله ما لابناه وإذا قرب تاعنا هاي جيت كان ما يركي جيت كده وجيني سه إن شاء الله جيت كنا بده وحنك أبو رينا هل كان هل كاسن إن شاء الله إذا كنا كوا أبو ردين زين هيا دعاء أبسو لنا كأبو ترتيب ما شاء الله adi adban ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno soo dhaweynta maayirka abdulrahman sheekh xasan ruux een runtii een waxaan aan caad ahayn baan ma aragtay la kulanay waxaan rabaa kaliya inaan ilaahdo sida uu sheegay een maayirku markii uu la dooranayay anuu waxaan joogay gaalkacyo dadkii waxaan ahaa ku jiray doorashadaas كنت حق رمبو شيء مش كويري دورشدي هو أتكيد أي أحد وحن هذا أنا وح كذا عي ماشي وح رنتي دورشدي هذا كذا عضي فدرالك أكل أحد أو سيريس أه أو وقت بنسعة تي لوكلة تي لسوس أو نقضي لوكلة تي لسوس أو نقضي إلهي أمريكي اسمركا ninkaan nin wuxuu ahaa xaq Ilaahay sidoo hadda Sheikh Xasan ba sheegay Ilaahay uu ogolaaday inuu mas'uuliyadan qabto waan ku taageersanahay waan ku faraxsanahay waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno sida hadda culimadu ay noo sheegeen hawshaas intaas hadda caawla sheegay kaga harimayno ilaa aan aanba bixino Ilaahay gudahana aan la tagno gaalkacayna sideeda runtii nabad fiican ayaa ka jirtay waana ka shaqeynay anaguna intaan joognay waxaan xasuustaa 2006 markii galmudu la aasaasay dadkii wax ka aasaasay horta ayaan ku jiray anigu shaqeyn kaliya hada maayirku markaas in yar oo dhalinyaro ayuu ahaa haddana sida ay ahayd waad arkayseen markaas ninkii arkay ba garanaya isbeddel aan caadi ahayn ba gaalka ay ka socdo waxaan kaloo bogaadinayaa runtii meesha uu sheegay uu yiri ya maal gashanay hadda rag gacmaha u taageen niman ganacsata oo waaweyn oo hal dhinac reer galmudug ahaa ayay waxay la kulmeen markii uu ahaa ninka la yiraahdo sanyare maayirka intuu san gubernarka intuu ahaa uu saaxiibada noqon xilibaanka ya Nairobi markaan hadda ka soo tagay Soomaaliya ayaan kula kulanay waxaan yiri markaa een wardhin aan xilbanaadii ee maxaa oran la ganacsatay way joogaane dhul labada dhinac oo dhinaca airport-ka ku aadan oo labada garab ah oo ganacsatadan halkaan way joogaan ma heli karno oo wax dhinacaaga marka arintaas runtii waxa soo dhex galay doorashadii waxas aad iyo aad buu ugu riyaaqay waana arin muhiim ah meel weyn oo xiran oo wax walba leh kana xasaaday tahay iskuuladii security-gii facility-gii oo dhan loo dhameystiray la dhisto oo stadia waa wax arintaas waxaan ku boorinayaa maaragtay maayirka waa mahadsantihiin dhamaantiin aad iyo aad baan maaragtay 14 caawi runtii adag uu qabaa maayirku asaguna runtii uu hadlay waa mahadsantihiin intaas aan ku soo gabagabeynayaa culimadu way mahadsanayaan salaam aleekum waa yow ma santihiin oo ku faraxsanahay marka la in aan ku soo laabto shahaada sharafka saaxiibkay maxamuud iyo akhyaarta iyo gudoomiyaha waa gudoomay gudoomiye mulki iyo geedki nabadana dhamaan waa qaaday insha Allah xagana anaga wada mudayna arkaysan runtii clipkana waa ku jidhay dhirbeeristu waa noogu jidhay waxaan ku faraxsanahay
runtii saaxiibada kala duwan saaxiibkii ma hadba inuu to kulano wuxuu yiri barnaamij galad la yahdo galad global oo muddo aan riixaynay warniyo targetkan kala ha waxa weeye deegaankii in loogu adeego marka saaxiibada kala duwan ay ka fikirayaan in deegaanka wax la soo gaarsiiyo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin suldaanka goobjoog ka ahaa shaqo badan ka soo qabtay deegaankiina waa ku faraxsanahay kalmadda suu yiraahdo waa mahadsantihiin aad iyo aad ma santi salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa mahadsantihiin dhammaantiin warka waxa hara unbaa la sheegaa war waa la sheegaa caawa sheekh cabdiraxmaan sheekh xasan iyo qof walbo marti ah waa mahadsantihiin waxa keliya ku daraya waxa waaye saldhigga nolosha waxa waaye gurigaaga markaa maalgashatid markaa mas-uuliyad isisaartid ah inaad ku noolaan kartid oo kalsooni ku dareemi kartid gurigaaga hooyo markaa waxaan leeyahay mudane shacabkiisa macnaa gaara ugu fadhiya maqaamkii gobolka mudug muujiyo wax taraa weliba magac kule halku maamulo xukumo waxqabadkiisana la mahad soo dalka u mitiday mugiya miisaan ku dadaan mawquufkana ku adag muhiimadna siiyey miri la guran lahaa maslaxa ka dhacuuriyey dariiskii ismaagi jiray midayo meel isugu keenay labada magac wixii la maaniciyo musuuq maasuqoo dhan xiray mamnuuc yiri shay kastoo aan mubaax ahayn mashaayikh diinta meeleeyay munasalka war maayirkii ay dhaleen oo muxaafidkii war maayirkii ay dhaleen oo muxaafidkii oo maayirkii gaalkacyood oo madaali dadkaad matasho dhan madaxaad u saaran tahay ee mudan iyo mas-uulkii la sugayo mabruuqo kaalay madaashaan ku soo dhawow midigta naga hoosalaan mikano macaa waxaan leeyahay masiibada socota mixnaadaan adduunka taal balada meeraysa balada meeraysa magrigay mbawaurayaan balada meeraysa magrigay la guuxayaan mucaaradkiiyo mashinkiiyo miina aaska kale shaydaanka maaduulan wax kaastoy maleegayaan hakaa magangeliyo rabbigaya ka maslaxo midkii majaraayo loo majxarada noqo oo qayrku maasheeyo maskaab weynilaa ku sii allow ku maamuuso wax ku maaga kuma arkaan ilaahay midigta ku saar mulkiyada duun lagu mamaquusho weligana madaxaho intaas baan leeyahay allow soomaali idiilkeedi jaaba sii kala irdhowgiyo allow eedihii ka saar nin walba amiino midkaay ood wadaag yihiin oo islaam banaaye ducaadayna nagaaji allow mandeeq la maaloo la maadiya ilaahow mowquf soomaaliyo ku mida kuna matanowda calaankeenna muuqa dheer macbuud baa tahaye min allaahi nooga keen oo mabruug la yiraahdo rabbiyo maraan fogay allah deeqbiciyo nabiga ku tayasho mudan waxaa darajaleh qofkii diinta aan u jecel duciyo iimaan qofkii daacadaantiya durama ma yeesho daariilaa qof aanayn jannada ma durdurta kaan daariilaa ka siin allow dembigiiyo dunuubteenna oo dhan mayr allow ducadiiyo baryada nooga yeel dadaal allow dalabkeenna fidiiyo dacwada ajiib da
هبل كان النبقات مش تريد تعي دبك إسلينا يا ربي يوطلمي قرب الله تبال عفي ما ودوى النسي الله نوت بان ديخ دي تلكين نكين الله صومالي اسكو ديرا اسكو تانا ودقس انتي عالك الله وادي ودارسين وحالي اللي اسكو تارا يون لك لدوين إذن الدود خبين وكوداك يتاق الخبو تشان بابان يعلان كن ديرنا أدى داينة تكداك سيما نوغوك أدي أدباني سلام يا مشايخ تا يدمان انت باشا فردو عدن نوائني سلام يا دمان تين مرتزة شرف ترى لسيدة وادا الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنامجكم وحيرين يهي سيدة وارقتان وحاليس كمسور ريحين وقتك سيدة بغول عاي هريبان وقترنا عنه سوغانتا عن كل هين يا وركا عن كل هين نور سمع الله كمتقن كمتقن وعن ربا مركا أفر كلمان ربا علماء دي عاوين عن كتها غيره إنا إرادو أفر كلمان ليه أفر تكلمه سيعاد هالك ميشان إيش حسن شمع هالوا مغلي سيد إيش حنوش مع هالانا يعنا سيان الله أرن وانك يجمع هالدرع ودينت اللقوة غامد قبل هي يمد سياسة دوانا يينو دين أنا وقبل كان حتى ترنا أفر تكلمان ليه هو وعدي قفك السورة قالوا تهيو دوو وعدي وهي قفك السورة قالوا تهيو دوو لو ذا نولان ما هي بلسية هي بلسية هي بدون تلقل ما لو واسك وابا توبية واسك توبية بلسية هي بدون تلقل ما لو واسك توبية ميلا وحا تعبطي مال تولد كورا عن ميلا ولا الكورا تلشا ميلا فر توا كافر عمي بني كتارين ميلان ولا الكرة تلشيا كلها تشيلين ميلان وذي توبيها كوكوت المامين ميلان طلوها بروع دا صوت ارتمعين ميلان وذي كوكوت فين ما كتيفين تخسر عدور كبارا ميلوس كلها تعالين إيا واحا اللي تقيا هلكا وذي تغانين قفك ستوة تحاسي وغبرا طورة الله ديقيا ترابا اللي سيحين هيا لغونا تاكين انت عيد اللي قلتوا ميو وديار اللي قلت يتشو دابا دينا يا اللي قلتك انت الله ينغني تاريخ دنو قرال بي ربتا تادي نولو ليدي وانا تين يطيدا يطلح مالو دان اوات كانت تعليم بي اوتاهي تابرش وقتاهي انتا تابتو تايدي وحي تعدي انجيستي انتا تابتو تايدي وحي تعدي انجيستي ربي تلقلكي ايقا عبور لبا اسلام تاما وحي هو يدي يترتان تيرل كوبين تعليمنا ابهاي واي باني تابر كيجي توحيد كانيقو يربو يترتيبي وانون تدبق عارين باللوحة تيري تاج كان وحي ياغري توان جير كيجي انيقو تعفاهم مرتدو يلك تيكسة هاي الشي واحبدا بيقتك يتاني يواجي تبتي والدك يقربين يساق يتلادي تورك يواود عادي هوات المانو ده وحيان عيارتو انت سعود كتوريي تياتر الاحليسي وحان هي ستريناي وحان فرقوتا تابتي يتحبهم فيرتي اي غار كلاو ابن شغوت الكيس الله طوبة الله طوبة الله طوبة كان بان هي تلد هي سيجي وهي تهلو كينا دان كوتوا انت وحان كدر هيا انت وحان كدر هيا وحان دك استكل ملعان غفورة كم مغل مهلو ننك مغل ننكاس وحوة ننكرس الوزارة سوماليكا وعي رسياسة دي وكل عبادي سنة عبد الرحمن شيخ الوحان ليه عبد الرحمن شيخه أدنى واحد وقته ما إلا الله اللون نقونها يوم ما إلا أدقى إيني شفته ما أنت هذا العلمات واحد نور شاكته شن هو سر سنة إيني شفته وكم بدي هاي هو قام يعد دالة شغل هذا كل عبادي سنة عبد الرحمن هو قام يعد دالة النقو والله سكاية دين هيا وننسي نين هو قامي وابتي ابتنا طليل لو مو هي ايت مركا نو نو واي اسك جيريسا هو اسك او دول قادو او كو عباده اسان كو فرحيا سا مانتا هركا واخ واحد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شركو النوع ريا هي وما سنتين